bismillaahi wakafa asalaamuullaahi calaykum akhyaar meel walba aada joogtaan kusoo dhawaada warbaahintiinii s m c oo mar walba wararka xaqiiqooyinka ah aad kahe aada ka heshaan iyo siyaasada geeska afrika iyo guud ahaan midda caalamkaba inta ilaahay uu naga garadsiiyey isburbursiga magaalada muqdisho ayaan fiirin doonaa xukuumada damujadiid gudaheeda xalay inta u dhexaysa kilomiter afar iyo tribuunka magaalada muqdisho waa laysku xabadeeyay xabaddaasi waxaan rabnaa inaan faahfaahin aan ka dhibno ciidamadii magaalada muqdisho lagu soo daadiyey ee mahad salaad ma arkayse kasoo horjeeday oo fulinayay amarka madaxweynaha soomaaliya amarkaasoo ahaa in technica aan lagu wadan karin muqdisho taliyaasha xataa ay tahay in la hubiyo iyo saraakiisha iyo ciidamada iyo weliba xildhibaanada iyo wasiirada ayaa ciidamadii oo meesha taagan mahad salaad ciidamo ka amar qaata ayaa meesha soo galay waxaa layidhi istaaga waa la ydin hubinayaa way diideen markay diideen ilan amar diido qofkii sameeya xasan sheekh maxamuud wuxuu yidhi wuxii ku dhacaa isaga ayaa isku riday nimankii rasaas ayay shubeen iyagana rasaasay soo shubeen deetana dabada ayaa looga dhacay gaari cabdibila ah ay wateen way ka carareen horta mahad salaad xalay ciidamadii ka amar qaadanayay ee santaagga waday sidaasi ayaa ay sameeyeen iyagana lagu sameeyey meeshaasi waxaan ka aragnaa dagaalka u dhexeeya gudaha xukuumadda damujadiid iyo amaradii ay soo rogtay xukuumadda uu hogaaminayo xasan sheekh maxamuud sida alredy ay uga horyimaadeen mahad salaad iyo xulufadiisi kuwaasoo doonaya in ay afgembi ku qabsadaan madaxtooyada soomaaliya ay dowladeeyaan iyagoon dowladna aan rabin nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn dowladnimo soomaaliya inay ku dhaqanto iyagoo diidan taliyaha ciidamada xoogga federaalk soomaaliyeed generaal otdawaa yuusuf raagi isagana waa uu dhawaaqay wuxuu yirhi ciidamada soomaaliya ayaa maalin walba waxaa nala leeyahay iyagaana dhacaaya meediibaa lala taagan yahay marka ugu horeysa wuxuu codsaday shacabka soomaaliyeed in ay garab siiyaan ciidamada oo dhiiggooda iyo maalkooda iyo wakhtigooda u huraaya ummadda soomaaliyeed dalkooga haddaba odawaa wuxuu tilmaamay in tuutaha dowladda soomaaliya rag ay la soo degaan maadaama dalka uu fawdo yahay burbur uu ka soo kabsanayo welina burbur uu ku jiro in tuutihii dowladda tuuta u eg dad ay la soo degaan markaasi kadib intay qori qaataan ay dadka ku isbaareystaan waxaa uu tilmaamay taliyaha in dadkaasi ay la mid yihiin ciyaal weero tuuto gashatay oo qori heshay oo dadka dhacaysa dadkiina marka waxay arkayaan iyagoo la dhacaayo oo tuutihii dawladda lagu dhacayo waxay dhahayaan marka dawladdii aana dhacday marka odobaha wuxuu yidhi walaaliyaal boqolkiiba sideetan ama sagaashan dhibaatada dhaca magaca dawladda tuutahaasi dad dawladda isusoo ekeysiiyey ayaa fuuliyou yiri dhammaanteennana waa inaan ka wada hortagnaa shacabkana kaalmo iyo taageeran ka rabnaa inaan ka wada shaqayno dhibaatadaasi ceeb bay ku tahay askari soomaaliyeed ama sarkaal dalkan wax usoo bartay inuu macnihii wax dhacamaba wa adagtahayuu yihi laakiin mana dhahaayo askartoo dhan waa nadiif kuwo macnihii heerkii loogu talagalay aan gaarsiisnayn askarinimada wey jiraan uu yiri laakiin ma idin dhahayou yihi boqolkiiba boqol waa saafi balse laakiin dhicitaankan magaca dawladda iyo kuwa xabadda dadka isaga furaaya dilaya waa dad tuutihii dowladda lasoo degay oo isticmaalaya marka xasan sheekh maxamuud madaxweynaha soomaaliya horey wuxuu masaajidka shuhadada ee villa soomaaliya ka sheegay in tuuto aan lala soo degi karin waa uu ka digay kadibna contaynara soo degay taliyaha asluubta taliya shub eyo ciidankiisii iyo koofeyguduudda watay ay ku qabteen eedekedda ragga laga qabtayna habargidir bay ahaayeen hub baa la qabtay saddex dooyood lix iyo toban gaari ilaa io hadda macnai dowladdaa gacanta ku haysa ciidamada asluubta taliya shub baa qabtay oo haayay ewaan waan baa laga galay way shaqeyn weyse marka taasi iyadoo laga duulayo laba nin oo saleebaan ah nina ay dhahaan yabo oo axmed diiriyo dhalay nabadoonkii hore ee beelaha hawiye oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir booskii cali-yare cali lagu bedelay iyo nin ay dhahaan muumin taliyaha qeybta gobolka banaadir oo isagana farxaan qaroole janankii halyeyga aha lagu bedelay iyo madaalaa israacay idaacaddana waxay ka sheegeen xalay toole in tuuto ay qabteen marka saw ma dhihi karno waxay u jawaabayaan taliyo odawaa odawaa oo yihi tuutihii baa wax lagu dhacayaa farta iyo meesha xanuuneysaa is og waa iyo bugtade odawaa ciidanka qaranka waxma dhacee way ku yihihiin dhicitaanke waxa wax dhacaya tuutaa dawladda rag la soo <imitation> degay oo dawladda isu ekaysiiyey askarta <imitation> ayaa wax dhacaya uu yidhi marka yabooh iyo laba nin oo saleebaan iyo madaalahan inay baxaan ay meel soo istaagaan xaa xalay howlgalaan sameynay oo tuutaan qabanay inay dhahaan soo looma arki karo inay u jawaabayaan taliyaha ciidamada xooga federaalk soomaaliyeed odawaa oo macnah ciidamada soomaaliya eedel loo soo jeedinaya runta ka sheegay bajaajlayaash haddaan u noqono afar iyi labaatanka bisha ayuu ballan qaaday guddoomiyaha gobolka banaadir mudane madaale in ay kama dambays tahay ee bajaajlihii laga waayo diiwaangelinta a iyo b buufiska ah ee markaysa inuusan shaqayn karin haddii uu shaqeeyana lagala wareegayo mootadiisii ama gaadiidkiisii haddaba afariyo labaatanka maantay dadkii way dhaqaaqeen bajaajlayaasha ahaa xamar weynay isugu tageen xafiiskii diiwaangelinta iyo buufiska wixii meeshii hadday tageen wax la hadlay waayeen marka saw kama dhigna suuqaan idinka saaranaynaa sidaan idiin sheegaynay ilaa nimankan suuqa in laga saarto sidii basaska sahel madaxweynaha soomaaliya uu uga saartay masaakiintii kale oo kale ayaa bajaajlayaashan suuqa looga saaran rabaa dadkan masaakiinta dhalinyarada u badan shaqana aan loo haynin taariib aanan haynin macnahi dawladda magdhow aan siinin in meesha laga saarto shilinkoodaaba loo soo dhigtay xamaalkii meeshii bajaajtii halkii dollar labadii dollar ay ku xamaalanayeen in lagala wareegaa la rabaa sidaan dhahaynay masoo bax mma socota mise ma socota inkastoo madaalo uu yidhi maya anagan booska ma banaysanayno haddii aan la banaysanaynin mooto bajaajlayaasha way dhaqaaqeen maantay muddadii guddoonka gobolka banaadir uu u qabtay afar iya labaatanka waxay isku shubeen xamar weyne macnihii waxay doonayeen in iyadoo ay ku dhibtahay xataa a eo b di ay sameeyaan maxaa xafiisyada looga xidhay soo kama dhigno marka suuqa noo banneeya waa soo gele goobta la ii baneeyo waa soo gele goobta suuqa noo banneeya annaga damujadiid ah hal halkan dollar ee bajaajhta annagaa u baahan xaleytoole waxaan facebook gayga macalinka logay kow aan soo dhigay mootooyin ay diyaarsadeen damu jadiid ay rabaan in ay maarkayse suuqa geliyaan marka laga saaro nimankan meesha marka iyagaa shirkado xirtay ma dhigi karnaa marka haddii dadkii la dhibaateeyay dhaqaalo dhiibay la dhahay iyagoo ay ku dhib tahay xafiiskii ay tageen ballantii loo qabtay maxaa xafiiskii macnihii loo xirtay walaalayaal dulmi fara badan baa jira dalkan wada kandaraas buu noqday mintin iyo cirib waxaa weeye xaaraan baa la gurubsanayaa aakirana ma dheera مرك التوفيق الله نوافق جيو دردارن كانوا بحوي عمل كان إلهي درتي سو قبوا محايا لما يتكادوا عمل فريسة درادي إيه بي وأركي يا سعيد أنا بتصو سفرك وأودري يا حمول كان إسخير يا كابد الله فولي دونا ميت أذقويا نفتن لا يسودي بي لا يسمى سين موقال كان موقال حكى كره الدين الله كلقاته بلنتي نبحوي إنكوا كلنا حاوت كنبي محمد عليه السلام, السلام فردوسا